habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin waxa afduubay oo haystay kooxda la baxday dawladda Islaamiga waxaanu la socon doonaa sawir qaade Spanish ah oo dib ugu laabtay Suuriya isagoo la kulmaya kuwii lagu eedeeyay inay haysteen warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa wararka kale caawana waxa kamid ah waxa loogu yaboohayaa nolol sharaf leh Kenya ayaa qaxootiga u ogolaanaysa in ay ka shaqeystaan meel ka baxsan xerada Kakuma taasi oo qaxootiga qaarkood ay soo dhaweeyeen dhibaatada ka taagan biyaha magaalada Hargeysa oo la isku dayay sidii xal waara loogu heli lahaa warbixin iyo waraysi ayaanu idinkaga haynaa bandhiga maharajaanka Zambia ayaa caawinaya dhalinyarada BBC-da ayaa la hadashay xubin ka tirsan kooxdaasi oo hadda London ku sugan kala soco BBC News Somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka dilka iyo afduubka wariyaasha iyo shaqaalaha samafalka ee reer galbeedka ee kooxda la baxday dawladda Islaamiga waxay muujinaysaa arxan daradooda Ricardo Villanova oo ahaa sawir qaade Spanish ayaa kamid ahaa dadkii ay qabsadeen waxa uu sheegay in kuwii ciqaabi jiray ay ahaayeen afar British oo jihadoona waxay ugu yeeri jireen The Beatles waa koox gangster ah oo loo malaynayo inay jir dileen oo ay dileen 27 qof warbixintan gaarka ah Mr Villanova ayaa ku soo laabtay Suuriya isagoo la socda wariyaha BBC-da bariga dhexe Quentin Summerfield si uu u arko halkii uu ku xirnaan jiray iyo rag uu sheegayo inay haysan jireen webiga Euphrates dushiisa ayaa saxafigan sawir qaadahay Ricardo Villanova uu ku jira hawl shakhsiya waxaana uu sheegay in dagaalku dadka xumaan iyo wanaagba u bedelo raqa ayaa waayuhu ku soo qabsaday iyadoo kurdidu wado ayuu xabsigiisii hore soo booqday iyo waliba kuwii haystay oo ahaa kooxda burcadda IS ee Britishka ahaa oo loo yaqaanay kooxdii Beatleska waa halkan laakiin garan maayo oo ma hubo goobtii waxaa laga yaabaa inay tahay aqalka dhibka jira wuxuu yahay waxaa laga yaabaa in gurigii la dumiyay Ricardo waxaa xabsiga lagu hayay 8 bilood isaga iyo kuwii ay xabsiga ku wada jireen ee Britishka Faransiiska iyo Mareykanka ahaa mar walba waa la wareejin jiray si looga hortago in dawladahoodu badbaadiyaan halkan hore waxa uu haystay IS laakiin imika kurdida ayaa xukunta gurigan waxaa cirka ka duqeeyay ciidamada xulafada sidan ayaa Ricardo wuxuu arkayay waxoogaa ilaysa oo ka soo bidhaamaya iyadoo indhaha la xidhay qolkan ayaanu joognay halkan ayaanu 3 ku seexan jirnay halkaas ayay musqushu ahayd xabsigan ku hoos yaala garoonka kubaddu wuxuu ina xasuusinayaa sida xun oo ay u gashay IS shacabka faraxumayn xun ayaa halkan ka dhacday xabsigan IS meel u dhow halkan ayaa lagu hayay Ricardo wuxuu maqli jiray cabaadka dadka la jirdilayo iyo kuwa dhimanaya maalin walba 3 bilood ayaanu halkan ku xidhnayn annaga oo 3 ah ugu dambeyntii dawladdiisa ayaa xorriyadiisii u soo celisay kadib markay madax furasho bixiyeen dabeetana shaqadiisii ayuu ku laabtay laakiin weli muu dhammayn hawshiisa raggani waa kuwa looga shakisan yahay inay xidheen isaga Alexander Coty iyo Al-Shafi Al-Sheikh ayaa lagu tuhumayaa inay 27 qof ciqaabeen oo ay dileen waxa uu ku eedeeyay inay yihiin fulayaal ka baxsaday goobta dagaalka way diideen inay ka jawaabaan su'aalihiisa iyagoo degdeg waraysigii u joojiyay intaanu tagin waxa uu qaaday sawirkiisii ugu dambeeyay laakiin waxa ay rabeen inay aamusiyaan waxoogaa kadib ayuu iga warramay siduu u dhacay kulanku
waxaan rabay inaan kuwa la tuhunsan yahay wejigooda arko intaas ayaan rabay markii aan arkay waxaan ka fakeray Qadaafi iyo Saddam dadka ayay dili jireen wayna jir dili jireen markii dambe way isdhiibeen si ay u badbaadaan waa wax laga xumaado dil ma lagu xukumaabay kula tay maya ma aaminsani xukunka dilka ah waxaan aaminsanahay in xabsiga lagu hayo oo la dareensiiyo duruufihii ay ku hayeen dadkii ay hayn jireen kuwii ciqaabay qaarna way dhinteen qaarna xabsi ayay ku jiraan Ricardo Villanova waxa uu lahaa adkaysiga iyo fursad uu ku badbaado laakiin waxa kale uu leeyahay dhiiranaanta inuu ku soo noqdo halkan si aan loo ilaabin horarkii mugdiga ahaa mas-uuliyiinta gobolka California ayaa sheegaya in dabkii ugu ballaarnaa uu ka gubanayo kayn kaasi oo la filayo in inta ka dhiman bishan uu sii socdo dabkaasi waxaana halkan ay tahay meesha gubanaysa dabkaasi oo la yiraahdo Mendonica waxa uu gubay 290 hektar dhul ah waxaana dabdamisku ay sheegayaan in 14,000 oo dabdamis ay ka qayb galayaan oo la tacaalida gubashada gobolkaasi dabka soconaya ay wax ka qabanayaan haddii aan idin tusno muuqaaladan waxa ay muujinayaan ilaa 18 goobood oo dabka uu ka socdo sida midkan dhulkan oo kale oo ah kayn ballaaran kubanaan qof ayaa laga daadgureeyay madaxda gobolka waxa ay horay u sheegeen in ugu dambeyn bartamaha bishan August ay daminayaan balse hadda waxay sheegayaan ilaa horaanta September in uu gaarayo madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in uu ku weeraray gudoomiyaha dimuqraadiga iyo waliba xeerarka deegaanka oo uu ku tilmaamay in ay dhibaato tahay balse saynisyahanada ku takhasusay ayaa arintan walaac ka qaba saynisyahankan isbedelka cimilada waa uu ku khilaafsan yahay arrinta ah inaysan jirin biyo ku filan dabka waa wax la isku mashquulinayo maamulka ku shaqada leh dabdamiska waxa ay sheegeen inay hayaan biyo badan biyaha dabka lagula dagaalamayo waxa ay ka imaanayaan meelaha ku dhow ma ahan biyaha qulqulaya webiga Sacramento San Joaquin Delta bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa iyo caalamka abaar ba'an oo ka jirta Australia ayaa saameysay gobolka ugu dadka badan ee New South Wales wax ka yar 10 millimeter oo roob ah ayaa ka da'ay goobaha qaar bishii hore beerleyda ayaa lagu qasbay inay quutaan lo macluulaysa 430 milyan oo dollar oo gargaar degdeg ah ayaana loo diyaariyay hogaamiyaha mucaaradka Zimbabwe Tendai Biti ayaa lagu xiray sohdinta wadankaasi ee Zambia oo la wadaago isagoo isku dayay inuu magangalyo ka raadsado Zambia sida uu sheegay qarinkiisa Zambia waxa ay diiday inay magangalyo siiso Biti ayaa lagu eedeeyay inuu dadka kiciyay kadib doorashadii bishii hore ra'iisul wasaarihii hore ee Malaysia Najib Razak ayaa cadeeyay inaan wax dambi ah lahayn 3 dacwo oo la xiriirtay inuu lacag lunsaday waxay ku saabsan yihiin in ka badan 10 milyan oo dollar oo lacaga electronic lagu kala wareejiyay oo la sheegay in accountkiisa lagu shubay qaramada midoobay waxa ay meel ka baxsan xerada qaxootiga ee Kakuma ay ka dhiseen deegaan cusub oo la wada dejiyay qaxootiga iyo waliba dadka deegaanka ee qoomiyadda Turkaanada si loogu dhiirigeliyo isdhexgalka labada dhinac haddaba wariyahayaga Bashiir Maxamed Caato oo dhawaan halkaasi booqday ayaa warbixintan nooga soo diray halkan waa suuqa deegaanka Kalobiyey ee xerada qaxootiga ee Kakuma xeradan qaxootiga ayaa waxa ku wada nool dadka martigelaya qaxootiga ee qoomiyadda Turkaanada ee qaxootiga oo aad isu dhexgalay waxna kala iibsada deegaankan cusub ayaa waxa uu qaxootiga u sahlayaa inay ku noolaadaan kuna ganacsadaan meel ka baxsan xerada qaxootiga taasi oo aanay hore u dhicin Damac Maxamed waxay ka mid tahay qaxootiga Soomaalida waxaana ay ka waramaysaa waxtarka deegaankan wax badan buu ka taray qaxootiga iyo deegaan maadaama hore isdabaac fahmay isdhexgal baa la sameeyay qaxootiga iyo bulshada deegaanka ay isdhexgaleen waa la isfahmay waxaana ganacsi ka socdaa waxaana shaqo ka socotaa waa la isfahmay maadaama annaga hadda qoobeed ahaan oo Soomaali ahaan aan isdhexgalka aad aan u fahmin oo hadda aan dad qoobeed kale ta aan nahay oo is afgaranaynin
isdhexgalkii hadda wax weyn buu ka bedelay deegaanka Kalobiyey oo ah meel ay dadka qaxootiga nolol cusub ka bilaabeen ayaa dhan 15 kiiloomitir oo square waxa deegaankan hadda ku nool dad gaaraya 38,000 oo qof oo degan guriyihii loo dhisay kani waa mid kamid ah guryaha loo dhisay qaxootiga iyo waliba sidoo kale dadka deegaanka oo ku yaala deegaanka Kalobiyey oo ah meel aan sidaas uga fogeyn xerada qaxootiga ee Kakuma waxaad moodaa in qaxootiga halkan ay ka bilaabeen nolol cusub oo qaarkood waxa ay beerteen qudaar kala duwan waxa sidoo kale halkan iga muuqda haan ay ku kaydsadaan biyaha waxa sidoo kale halkaas iga muuqda saxanka telefishinka oo qaar waxa ay doonayaan in markaasi isku madadaaliyaan hase yeeshee qaar ka mid ah dadka deegaanka kuma faraxsana horumarka cusub barnaamijkan isdhexgalka ayaa sidoo kale la rabaa inuu caawiyo dadka martida loo yahay balse qaarkood ayaa dareemaya in inta badan waxtarka mashruucan ay ka faa'iideystaan qaxootiga oo kaliya waxaa jira oraha ah marka ay dadka martida ah ay guriga yimaadaan dadka marti gelinayeen ay ka faa'iidayaan balse sidee ku dhici kartaa in ay dadkii martida ahaa ay manaafacaad helaan dadkii loo martida ahaana ay dhibanaadaan hay'adda qaramada midowga u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa qirsan cabashooyinkaasi uma samaynayno gargaarkii bini'aadanimo ee caadiga ahaa waxaan rabnaa in saraakiisha dawladda ay halkan yimaadaan waxaan rabnaa in qaxootiga iyo dadka deegaankaba ay si wada jir ah uga wada shaqaystaan suuqyadooda hay-adahooda tani waxay isbeddel u tahay dhammaan UNHCR waqti ayay ku qaadanaysaa dadka deegaanka iyo UNHCR ba isbeddelkan barnaamijkan ayaa loogu talagalay in dadku isdhexgalaan si ay u yaraadaan rabshadaha ka dhex dhaca dadka deegaanka iyo qaxootiga balse in la helo isu dheelitirnaan dhinac walba ah ayaa laga yaabaa inay qaadato waqti dheer bashiir maxamed caato BBC xerada qaxootiga ee Kakuma qadar yar kadib waxaan idiin haynaa warbixino kale oo xiiso leh wali waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka ee BBC balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa waa sawir qaade Spanish ah oo ay afduubteen kooxda isku magacaawda dawladda Islaamiga oo dib ugu laabanaya Suuriya koox mahrajaanka ciyaarto oo Zambian oo caawinaysa dadka dhalinyarada ah BBC-da ayaa la hadashay xubin ka tirsan kooxdaasi oo hadda London ku sugan biyaha waa baahida ugu weyn ee ka jirta magaalada Hargeysa waxaana magaaladu sanadkii 1970kii la dhisay nidaamkeeda biyaha oo dadku ay ahaayeen 180,000 oo qof oo loogu talagalay nidaamkaasi in biyo ay gaarsiiso laakiin marka la eega hadda dadka magaalada waxa hay'adda qaramada midoobe ee UN Habitat ay ku qiyaastay in ay ku nool yihiin 750,000 oo qof dhismaha nidaam cusub oo biyaha magaalada markaasi kor loogu kordhinaya ayaa socda balse waa mid gaabisa sanado ayayna qaadanaysaa in mashruucan la soo gabagabeeyo su'aashiisa waxay tahay marka uu dhamaado mashruucan ma la helaya kayd biyo oo ku filan magaalada Cusmaan Cabdi Xasan oo dhawaan Hargeysa tagay ayaa warbixintan ka soo diray waa sida in badan oo Hargeysa ku nool ay biyaha ku helaan gaari dameeradan waxay biyaha u dhaamiyaan xaafadaha aan awoodin in ay booyadaha biyo u shubaan tubooyinka biyaha magaalada ee shaqeeya ma wada gaaraan magaalada oo dhan xaafadaha ay ku jiraan tubooyinkaasna xilli kasta biyo ma helaan magaalada aad ayay u fiday sida ay biyaha ku heshana waa hab muddo dheer soo jiray waxaa la dhisay horraantii 70meeyadii 2 tubo oo muddo shaqaynayay ayay biyaha ku gaaraan magaalada guryahan dhawaan la dhisay waxay leeyihiin haamo ay ku kaydsadaan biyaha oo ay booyadaha u keenaan qaarkood guryahan booyadaha ma gaari karaan waddooyinka oo cidhiidhi ah darteed gaari dameerada ayaa gaarsiiya biyaha caqabadaha ugu weyn ee jira waxaa ka mid ah biyaha Hargeysa sidaynu ka warhayno way biyo la'dahay oo waa magaalo 90% aan biyo helin inta yar biyaha heshaana waxay ku heshaa 3 cisho markay weydo biyaha ay maalin ay u heshaa maalin marka runtii Hargeysa way biyo la'dahay waxyaabahaas ugu badan waxyaabaha ama qasabad in waxa la dhaansadaa booyadii baa la dhaansadaa marka systemkii biyaha loo helayay ayaa runtii aad iyo aad dadka ugu adag guriyaha qaar waxa laga inay booyadiiba geli karinba oo ay caqabad ku noqotay inay booyadii galaan marka biyo la'aanta magaaladu ay biyo la'dahay guriyaha waxaan ku haynaa 4 daameed magaalada ayaan ku haynaa
xilliyada roobka magaalada biyo badan ayaa dhex mara kuwaasi oo ku filan inay baahida magaalada daboolaan ma jirto hab lagu celiyo biyahan daadka ah waxayna ku dhammaadaan meel cidlo ah si wax looga qabto dhibaatada biyaha magaalada waxay mas'uuliyiintu dhisayaan qasabado cusub oo ka baaxad weyn kuwa hadda jira ee magaalada biyaha gaarsiiya ka jirta amba baahiyaha ugu waaweyn Hargeysa ka jirta waxa koow ka amba laba ka waa baahida biyaha biyo nadiif ah dadku inay helaan runtii taa iyadoo laga duulayo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya ka shaqeeya wadanka يعني waxay dhamaantood ka hawl galeen iyagoo kaashanaya wakaalada biyaha Hargeysa iyo dawladda Soomaaliland sidii loo balaarin lahaa nidaamka biyaha ee magaalada Hargeysa marka waxa socota runtii mashaariic marka loo eegayo Soomaaliland iyo guud ahaan Hargeysaba runtii waa weyn mashaariicdaas ay kala maalgeliyeen midowga Yurub oo ah mashruuc biyaha lagu balaarinayo systemka biyaha jira lagu balaarinayo habka ay magaalada biyaha ku gaaraan waa mid hore oo aan dabooli karin baahida hadda jirta balse mashruucan ay hadda dhismihiisu socdo ayaa la filayaa in uu taa daboolo inkastoo ay muddo qaadanayso injineerada waxaa culays ka haystaa in ay qodaan dhagaxan adag waxayna la kulmaan mashiinnada ay ku qodayaan in ay jabaan dhulka oo adag ma haystaan walxaha lagu qarxiyo meelaha adag si hawshu u fududaato qiyaasaha qaar waxay sheegayaan in dhisidda habkan cusub ee biyaha dhammaystirkiisu qaadanayso dhowr sano si kasta ha ahaato marka uu mashruucan dhammaado cidna ma oga kaydka biyaha dabiiciga ee dhulka ku jira si magaalada u hesho biyo joogta oo ku filan inta guri kasta ee magaalada ku yaalla helayo biyaha qasabadaha gaari dameerada iyo booyadaha ayaa ah sida ugu habboon ee biyo lagu heli karo Usmaan Cabdi Xasan BBC Hargeysa haddaba su-aashu waxay tahay sidee biyo ku filan Hargeysa loogu heli karaa waxaa qadka si toos ah magaalada Hargeysa ugu jira injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas oo ka tirsan guddiga biyo-gelinta su-aashaas haddaan ku weydiiyo sidee loogu heli karaa Cabdirasaaq biyo ku filan magaalada farxaano waxaan wadnay dadaalo aanu beryahanba intan 6 sano ugu dambeysay aanu mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa aan ku keeninay biyaha sidaa daraadeed runtii waxay naga qaadatay hawl badan karti badan adduun badan oo aan gelinay mashaariicdaasi imika waxaan ugu talagalnay mashruucan oo aan filayo inuu sanadkan awalkiisa soo dhamaado waa mashruuca biyo ballaarinta ee Geedeeble ilaa Hargeysa oo aan soo dhigamayno dhuumaha aad soo bandhigteen in uu gaarsiiyo 20,000 oo mitir cube maalintii taasi oo ku filan doonto magaalada Hargeysa waxa daba socda mashruuc labaad oo ah in aqal kasta oo Hargeysa ay leedahay beebku la hordhigo oo laga guuro dhammaan qasabadihii hore injineer Cabdirasaaq waxaan rabaa markaan ku weydiiyo waa lacag fara badan inta mashruuca ku baxaysa waxaas xagee laga keenayaa oo magaalada lagu biyo gelinayo runtii waxa in maalgeliyay wadamada si EU-da oo isku dhameystiran KfW oo imika soo gashay oo bangi Jarmala oo isaguna bixiyay imika $30 milyan oo dollar oo magaalada dhexdeeda lagu qaybin doono biyaha mashruucaasina uu noqon doono 5 sano oo soo socda mashruuc imika laga shaqeyn doono oo qasabada qalada lagu gelin doono hawshan muddo badan bay soo socotay magaalada Hargeysana sida aan warbixinta ku sheegaynay way ballaaratay dadkeedu way ballaarteen maxay mashruucyadii hore dhan u hirgeli waayeen oo ilaa waqtigan saan loo soo gaaray runtii horta waxa ka imanaysa in dhowr meelood la taabto waxa koow ka noqonaysa oo anigu shakhsiyan aaminsanahay in aanay dawladdu wali la iman vision adag ama dad adag oo keeni kara karti ku keeni kara inay daba galaan dadka in siinaya lacagaha nagu caawinaya deetana ay oran karaan war muddadii aad qabsateen kolba waa la kordhinayaa maxaa aad u kordhinaysaane aad mashaariicda noogu dhameystiri laadiin waad garanaysaa oo donorku markuu lacag bixiyo consultant baa soo raaca consultantkaas waan gartay injineer Cabdirasaaq waqti ma qaban kartaa maxaa caawa laga qorayaa oo aad dadka Hargeysa u sheegi kartaa goorma biyo buuxa laga helayaa waqti qabo haddii ay dawladdu kartidii la rabay ay la timaado sanad gudaheed Hargeysa biyo waa heli kartaa baan aaminsanahay aad iyo aad baad u mahadsantahay injineer Cabdirasaaq oo ka tirsan guddiga barnaamijkaasi aan sameynayay ee isku dabaridaya biyo gelinta magaalada Hargeysa haddana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno milkiilaha kooxda Arsenal ee leh saamiga ugu badan
Stan Kroenke ayaa waxa uu ka aqbalay soo jeedintii uu u jeediyay ninka kale ee saamiga weyn ku lahaa Alisher Usmanov oo ogolaaday inuu ka gado saamigiisa 130ka. Laakiin ururka taageerayaasha Arsenal ayaa ku tilmaamay maalin xun inay u ahayd iyagoo walaac ka muujiyay dhinaca la xisaabtanka. xilliga ciyaartoyda la kala wareegi lahaa ayaa soo dhamaanaya laakiin wali heshiisyadii way socdaan. Chelsea waxa jira wada hadal ay ku doonayaan inay ku soo qaataan goolhayaha Isbaanishka ee la yiraahdo Kepa oo ay Atletico ka soo qaadanayso 91 milyan ayay ku doonaysaa oo ah lacagtii ugu badnayd goolhaya lagu qaato. bandhiga Zambia waa xarumo lagu hormariyo dhalinyarada ku dhalatay xaafadaha isku raranka ah ee Chipolia ee Zambia halkaasi oo caan ku ah darogada iyo dambiyada. waxa dhalinyaradan la siinayaa fursado ay ku helaan waxbarasho iyo waliba tababaro si ay u soo dhaxgalaan bulshada. waxaase BBC-du ay kula kulantay qaar ka mid ah dhalinyaradaasi bandhig ay ku lahaayeen London oo ay safar ku joogeen. magacaygu waa Charles waxaan ahay 16 jir ku dhashay Zambia waxaan ku biiray cayaarahan anigoo 7 jir ah aad ayaan uga heli jiray mar kasta oo aan daawado bandhigyada TV-ga ee cayaarahan waxaan ogaa inaan sidoo kale samayn karo waxa kaliya ee aan maskaxda ku hayay waa kalsoonida aan ku qabay in aan yeeli karo sida asxaabteydu samaynayeen. wax shaki ah ama cabsi ah arrintan kama qabin qalabkii iyo looxaantii lagu boodo ayaan aad u jeclaa. toddobaadkii mar ayaan ku tababarannaa rugta bandhigyada Zambia aniga iyo asxaabteyduse tababar dheeraada ayaan sii qaadanaa iskuulka kadib. bandhigyada Zambia waxay isugu jiraan tababarka jirka, maskaxda iyo dareenka. dhanka jirka waxaan qaadanaa tababaro xubnaha jirka lagu dhaqdhaqaajiyo. waxaan adeegsanaa maskaxda inta cayaaraha ama dhaqdhaqaaqa lagu guda jiro si aan uga fikirno qaab aan u soo jiidan karno daawadayaasha. dareenka ayaa ifaraya inaan soo bandhigo cayaaro daawadayaasha qanciya ama ka farxiya. waxaa kale oo aan aad ugu faraxsanahay sida rugta bandhigyada Zambia noo hormariso. mararka qaar waalidkeenu ma awoodaan khidmadda iskuulka sida awgeed rugta ayaa naga bixisa khidmadda iyo kharashka buugaagta. waxaan jeclaan lahaa inaan u safro adduunka oo aan tago sida Maraykanka ama Hindiya ama meelo kale. sidaa ayaan doonayaa. kalsooni ayaan ku qabaa in rugta bandhigyada Zambia ay kafaalo qaadi doonto waxbarashadeyda taas oo iga dhigi doonta qofka aan doonayo in aan noqdo. inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii caawa iyo caalamka waad ku mahadsantihiin daawashadiina. inta aanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.